laba nin oo ka tirsan kooxo dhowaan lagu qabtay magaalada Gaalkacyo iyagoo wata khamri iyo xashiish, sida uu ku soo eedeeyay xeer-ilaaliyaha guud ee maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Mudug, ayaa waxaa markaasi eedeysanayaashaasi lagu xukumay midkiiba 3 sano oo xariga, iyadoo gaadiidkii ay wateen lagu wareejiyay ciidanka booliiska gobolka Mudug. Taariikhdu markay ahayd 18-kii bishii 8-aad 2020, ciidamada amnigu waxay gacanta ku soo dhigeen gaari boroobkiisa oo taarikadiisu tahay OR 816, oo ah maragmuujinta iyo khamri dhan 154 dhalo oo 5 dhalo ka mid ay faaruq tahay, iyo mid kale jaban dhalo jabkeed oo baabuurka laga soo dhex helay. Sida ku cad baarista booliiska, dembi baa dhacay, eedeysanayaashuna waa kuwii galay sida maxkamadda horteedaba ay ka sameeyeen qiraalka. Maxkamadduna aan horkeennay maragmuujintii lagu soo qabtay oo ah khamri, waxaa maxkamadda ka hor caddaatay in dembi dhacay, eedeysanayaashuna yihiin kuwii galay. Sidaa darteed maxkamadda sharafteena waxaan ku codsanaynaa inay ku ciqaabto, ciqaab u dhigato dembiga ay geysteen oo ah 4 sano xariga, sida ku xusan qodobka 342, 343, 416 iyo qodobka 4-aad ee xeerka khamriga iyo xashiishka Puntland, iyo ganaax dhan midkiiba $1,000 oo lacag. Maxkamaddu markay aragtay eedda xafiiska xeeraarinta gobolka Mudug, maxkamadda marka la hor keenay maragmuujin isugu shidha 77 xirmo iyo nuskiilo xashiisha 3 dhalo oo xiran oo khamri ah iyo caag biyo ah oo ay ku jiraan khamri, maxkamadda marka la hor keenay marag, kuwaasoo kale ah Cabdirasaaq Axmed Cismaan iyo Dalmar Maxamed Cumar, kuwaasoo dhammaantood caddeeyey kana warramay eeda loo haysto eedeysanayaasha sare ku xusan, maxkamadduna ay maragooda dhaar ku kaftay. Maxkamaddu markay dhageysatay jawaabcelinta eedeysanayaasha iyo codsigooda, maxkamaddu markay aragtay sababaha dembiga iyo sifaalayntooda, sidaa daraaddeed maxkamaddu waxay ku xukuntay mid walba oo ka mid ah 3 sano xariga iyo $1,000 oo ganaaxa mid walba oo ka mid ah, iyo sidoo kale maxkamaddu in ay amartay in la burburiyo dhammaan xashiishkii lagu soo qabtay iyo khamrigii. Sidoo kale maxkamaddu waxay ku dhawaaqaysaa xukunka eedeysanayaasha kale ah Xuseen Siciid Cali 20 jir, ina Caashe Cawad, Sakariye Cabdicasiis Cabdulaahi 21 jir, ina Carab Xuseen, Maxamed Cali Cabdi 22 jir, ina Samriyo Maxamed, iyo Jamaal Axmed Maxamed 24 jir, ina Tariiq Maxamuud, kuwaas oo dhammaantood lagu soo eedeeyey qodobka 342, 413, 416 iyo 61 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamaddu markay aragtay dhiraalkooda dhammaan, kuwaas oo qirsan in ay ahaayeen kuwo ka qanacsanaya khamriga, sidoo kalena cabbeeyey kana keenay degmada Goldobog una soo waday magaalada Gaalkacyo ayagoo sita gaari noociisu yahay Probox, taarikadiisu ay tahay 816. Maxkamaddu markay aragtay khamri tiradiisu dhan tahay 150 dhalo, kuwaas oo maxkamadda la hor keenay, sidaa daraaddeed maxkamadda waxa u caddaatay in dembi dhacay yihiinna eedeysanayaasha kuwii dembiga galay. Maxkamadduna waxay ku xukuntay 3 sano xariga. Sidoo kale maxkamaddu waxay dowladda u xukuntay gaariga noociisu yahay Probox 816. Maxkamadduna waxay amarsaa in la burburiyo dhammaan khamrigii la hor keenay. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Mudug iyo weliba gudoomiyaha gobolka Mudug oo xukunka kadib la hadlay warbaahinta ayaa dadka shacabka ah ka dalbaday in aan marnaba hiil la siin qof dambiile ah oo mukhaadaraad ka ganacsada, isla markaasina aan loo yeelan qabiil, waxaana ay shacabka magaalada Gaalkacyo iyo kuwa Puntland ka codsadeen in ay mar waliba garab istaagaan sharciga. Marka koowaad, u mahad celinaynaa ciidamada ammaanka ee gacanta ku soo dhigay khamrida tan iyo kuwo kale oo xirxiran iyo kuwii hore intaba, iyo bulshada gobolka oo si fiican ula shaqeysa ciidamada ammaanka oo diyaar u noqday inay iska qabtaan si wada jir ah maadada tan xun oo aadka u xun oo dadkeenni dulleysay. Sidaa darteed annagu ka booliis ahaan xeerka ku wajahan maandooriyaha aad baa u sulugsana. Waxaan jeclaan lahaa in baarlamaanka Puntland inuu wax ka bedelo
وعقابته أنت على جنب ديو وتعقيبته توجش له وحكمة وأيو و و و الشباب كواكحون طيب عشر واحد لوني سأب الشدي أردن جيل كده ما أسوق عجيب سامي سي أنا واحد ديارون هنا نخمر إذا ماشي لو هاي هي ما حشيش ك يوحي لما إذا يوحي وطبق عم برا عنكو قبرنه إذا ما ضاع ديات بنقوم هتعلن هنا خاصة وحنا ما هتعلن هنا قيبت الخدمات إذا كا وتي تلي برداق دراويشته و بعشان سوق بت ينبت سوق ده أو يجون حقت بحيي هول قال كان لدقال إنك واحد هديت هاي خمر يا هديت هاي إذا خمر ده عن العكت ده بحصو على شبابه يا هديت هاي حمان كرادن أو قبل كشفته وهم هتعلن هنا وهول قال هنتي قرشيسن أو أي دولة بطلان قاضي oo hormud u ahaa hoggaaminteeda iyo amarkeedana lahaa madaxweynaha dawladda Puntland Sheikh Cabdullaahi Dani aad baan ugu mahadcelinayaa isaga iyo xukuumadiisa iyo saraakiisha ciidamada kala gedisan oo habeen iyo maalin u soo jeeda inay amnigaana sugaan daroogada iyo xumaantana la diriraan odayaasha ee dhaqanka iyo akhyaarta waxaan rabnaa nala karantiila oo yuusan qabiil noqon oo yuu inay hebal noqon oo ninkii khamra lagu qabtay magciisa ilaaw anaguna sharciyan ku fulineyna aad baan maxkamada darajada koobaad iyo ciidamada ugu mahadcelinayaa